waa haweenka beelweynta habarjeclo ee kusugan furimaha hore ee dagaalka waxay wataan hubka culus ee loo yaqaano p k m-k iyo qoryaha darandooriga u dhaca waxay ku sugan yihiin aaga buqdharkeyn halkaas oo ay ku horfadhiyaan kooxaha huwanta ah ee dagaalka kula jira ciidanka somalilan iyo ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habarjeclo gabdhahan waxay si weyn u ceebeeyeen dhallinyarada saraakiisha iyo siyaasiyiinta garxajis oo iyagu ka maatay in ay tagaan furimaha hore ee dagaalka halkaas ayayna kaga soo direen gabayo wadno qabad ah oo ay si weyn ugu ceebeynayaa waxaa sidoo kale gabdhahan iyaga oo matalaya haweenweynaha habar jeclo ee ku sugan furimaha kala duwan ee dagaalku ay si rasmiya u qaateen go'aan ah in ay caddeeyaan mowqifkooda dagaalka isla markaana ay si cad u sheegaan sida ay kooxaha wanta ah ugaga hortegaya waxay ku doodayaan in dhowr furimood iyaga oo goobjoog ah si toosa dagaallo ay uga dhaceen isla markaana qaybtood ay ku dagaalamayeen qoryo aan la rumaysan karin waxayna si cad u sheegayaan in haweenkii oo ku sugan furimaha dagaalka iyo hablihii habar jeclo oo qoryahooda wataa ay dhalinyaro badan iyo kuwo rag ismood ah ku sugan yihiin hargaysa burco berbera iyo meelo kale islamarkaana ay shaaxa kafateereyada isaga cabbayaan kubad iska ciyaarayaan nolol maalmeed iska qabow oo caadiyana iska wata taas ayaa muujinaysa sida ay dhinacyadan ugu kala liitaan marka la fiiriyo nolosha ayaanka iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay dunida usii jooga hawenweynaha habarjeclo waxay leeyihiin waxa aan u diyaarsannahay in aan tagno furimaha dagaalka waxaaa usoo jeednaa in aankooxaha huwantaa kaga hortagno <muchos> meel walba oo lasu gacan saarayo waxay leeyiiin nto malahan awood badan oo ay kaga hortagaan cdamda somalila iyo cdama diacacabkabeeweyntaabarjeclwgaladii ugu dambeeyy aysameyecidamada diac acabkabeeweyntahabarjeclo ay muujinayeen kartiyarida huwanta iyo qaabka ay u liitaan marka raggu ay, e ay si toosa fooda isku daraan waxayna leeyihiin haweenkan inagu waxaan ka mid nahay ragga rasmiga ah ee ay fooda isdarayaan kooxaha huwanta ah waxaana ku jirnaa booskii ragga garxajis oo iyagu kasoo muuqan waayay furimaha dagaalka somalilan ayaa si weyn u taageeraysa ciidamada difaaca shacabka beelweynta habarjeclo dhuuxa wararka ayaana helay muuqaalada iyo sawirrada haween ka tirsan kuwa beelweynta habar jeclo oo ku sugan furimaha kala duwan ee dagaalka qaybta ugu badan waxay ku sugan tahay aagga buqdharkayn halka qaybo kale oo ay hogaaminayso gabadha uu dhalay afhayeenka beelweynta habar jeclo si ar oo iyadu hogaaminaysa haweenka ku sugan aagga maygaagle waxaa sidoo kale jira ciidamo kuwa ka tirsan ciidamada ama ah kuwo ciidamada garab istaagaya oo ku sugan dhankaas iyo aaga-o dhammaantood waxaa keliya ee ay ka siman yihiin ayaa ah in si rasmiya ay uga qeyb qaadanayaan difaaca deegaankooda iyo dalkooda isla markaana dadkooda ay dhiigga u shubayaan arinta carta ku noqonaysa dhalinyaradaha garxajis ayaa waxay tahay in hablaha garxajis markan ay leeyihiin waxaan ku jirnaa booskii ragga garxajis oo laga waayay furimaha dagaalka maxaa ku dhacay raggii garxajis maxay dib isugu dhigayaan maxayse uga maadanayaan furimaha dagaalka waa su'aalaha gabdhahan ay isweydiinayaan gabdhahan iyaga oo haween ah ayay wataan qoryaha daradooriga u dhacaa waxay ku sugan yihiin furimaha dagaalka waxay ka hortegayaan kuuxaha huwantaa waxayna ku wajahayaan meelo kala duwan taas ayaana muujinaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee hor yaalla iyadoo taasi ay muujinayso in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa kooxaha huwantaah balse huwanta hanjabaadda ay u dirayaan haweenkan waxa ay ka dirayaan goob ay garanayaan oo ah buuqdharkayn iyo duleedkeeda waxayna leeyihiin waxaan joognaa buuqdharkayn waxaan wadanaa hubka culus waxaa garabka noo saaran qoryaha darandooriga u dhacaa waxaanan u diyaarsan nahay in aan dalkeenna difaacno waxaan u soo jeednaa inaan deegaankeenna difaacno dhiigga iyo dhuuxa ayaan u horeynaa ayay leeyihiin haweenka huwanta iyaga warba uma yaallo oo horay ayay isku hayeen haweenka reer somalilan haweenka reer somalilanna waa kuwa ugu badan ee dagaalka huwanta af iyo adinba kaga qeyb qaatay balse arinta ashqaraarka leh saameynta badanna u yeelaysaa hadalaka gabdhahan reer waa gabdhaha habar jeclo ayaa waxay tahay in ay leeyihiin waxaanba joognaa boskii dhallinyarada garxajis booskii saraakiisha garxajis iyo booskii siyaasiyiinta garxajis ayay leeyihiin siyaasiyiintii garxajis ee marka codka loo baahan yahay ama doorashada laga hadlayo soo dhooban jiray aawe raggii ragga ahaa ee cabdiraxmaan ciro hoggaaminayay aawey lama hayee aawey xaggee ka baxeen ayaa la leeyahay waxaa sidoo kale la isweydiinayaa aawe kuwii sida weyn uga muuqan jiray marka ay isaaqa dhexdiiso dagaalamayan aawey ninkii la odhan jiray korneyl caare ee la yaqaanay sida uu muuse biixi iyo maxamed kaahin ugu farabaxsado hadba hub uu u soo qaato aaway oo fareenkii ugu dambeeyey ee buurta saarnaa ee sheeganayay in uu somalilan la dagaalamayo ma maalinta huwanta lala dagaalayo ee dadka reer somalilan oo dhan ay dagaalka ku jiraan ayaa la waayayaa kooxahan waa arrin ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa guud ahaanba beelweynta garxajis waxayna tani banaanka soo dhigaysaa waxa ay yihiin siyaasiyiinta iyo salaadiinta garaxjas gabdhahan waxayba leeyihiin inagu wax waraba uma hayno ninka lagu magacaabo caddogudi oo isagu si bareer ah ayuu gebi ahaanba meesha uga saaray dalabkii habar jeclo dagaalkii ay ku dhawaaqeen iyo qaabkii ay u qorsheeyeen guud ahaanba dagaalkooda waxayna leeyihiin ninkan lagu magacaabo caddo guda isagu wixiisa waa caddaystay somalilan ma uu rabo habarjeclo ma rabo ree shekh asxaaq horumar gaara ma rabo wax uu doonayana ma jirto taas ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan waxayna dhinacyadan qaadanayaan wax walba oo saamayn ku yeelanaya deegaanka iyo horumarkiisa isla markaana uarkay ay u arkayaan in dana gaara cid ugu jira haddii la sheego somalilan oo la ictiraafayo caddaguda iyo kooxdiisu waxaay u arkayaan muuse biixi oo helaya wax uu ku oloelayo sidaas awgeed iyagu waa ay ka soo horjeesanayaan waana diidaya taas ayaana bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo qaadan lahaa go'aano ah in laga deeqtoomo la yskana daayo wax la yidhaahdo garxajas haweenkan ayaana ceebayey dhuuxa wararka amuuraha idin kugu talagalayna waa intaasi amaana allah